waa warbixin ku saabsan dacwadii weriye Cordoon ee maalintii Arbacada ahayd maxkamadda la soo taagay. Waa maalinnimo Arbaca ah, taariikhda miilaadiguna ay tahay 19 bisha 6 ee sannadka 2019. Afaafka iyo soonayaasha ku xeeran maxkamadda gobolka Maroodi Jeexe waxaa si adag ammaanka u sugaya ciidamo booliis ah oo wataa xajiyado ay tiradoodu dhan tahay 5 gaari. waxaa maxkamadda la keenay Cabdimaalik Muuse Cordoon oo 17 bishii 4 ee sannadkan qaab aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka Soomaaliland ciidamo uga soo qabteen magaalada Burco. waxaa bilaabmay in ay dadku kiyu ama saf u galaan sidii ay uga xaadiri lahaayeen hoolka dacwaddu ay ka furmayso. ciidamada ayaa baadhaya dadka galaya hoolka iyaga oo ka reebaya moobilada iyo agabka kale ee ay dadku sitaan, waxayna ciidamadu dadka ula dhaqmayeen si wanaagsan oo asluub leh. waxaa soo buuxiyey hoolkii dadkii danaynayay dhegaysiga dacwadda weriye Cordoon, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, saxafiyiin, ururada bulshada, qoyskiisii iyo dad kale oo danaynayay in ay dhegaystaan dacwadda kiiska weriye Cordoon. markii uu soo galay Cabdisalaam sare ayaa loogu wada kacay sida ay caadada maxkamaduhu ka dhigteen. waxaa katiinadii gacmaha laga furay Cabdimaalig walow uu ku sii dhex xabisan yahay qol yar oo bir ka samaysan oo hoolka kaga yaala dhinaca waqooyi galbeed. xagga sare waxaa saaran garsoore Cabdisalaam iyo labadiisa kalkaaliye oo hareeraha ka fadhiya, mid wuxuu adeegsanayaa laptop, midka kalena qalin iyo waraaq ayuu haystaa. miiska hoose ee xagga hore waxaa ka sii jeeda qareennada difaacaya edeysan Cabdimaalik Muuse Cordoon. waa 4 qareen, ka soo bilowa qareen Maxamed Abuukare ku xigsiiye, qareen Jamaal Mandela ku sii xigsiiye qareen Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaa ka sokeeya qareen Mubaarak Cabdi. 4ta qareen waxaa dhinaca bidix ka xiga xeer ilaaliye Cabdiraxmaan oo ah dacwad oogaha dowladda. 9:00 iyo 10:00 subaxnimo waxaa bilaabmay dacwaddii qareen Jamaal Mandela oo adeegsanaya xeerka maxkamadda. wuxuu ku dadaalayaa in 2 qodob ee xaashida eedda ugu sumadaysan, eedda koowaad iyo eedda saddexaad, ay isku mid yihiin dugsiga abaarsana wada quseeyaan. marka laysu guuriyo oo eedda saddexaad la tuuro, isaga oo tusaale u soo qaatay haddii qof lagu eedeeyo eed ah inuu dil geystay, in aanay suurtagal ahayn in haddana qofkii eed labaad looga dhigo. marka aad dilka geysanaysay qofka, waxaad ku handaday in aad dilayso. xeer ilaaliye Cabdiraxmaan ayaa difaac galay oo uu ku dalbanayo in 2 eedood uu u hayo qiil sharci ah oo ogolaanaya inuu eedda abaarso 2 u kala qaado. xeer ilaaliye Cabdiraxmaan ayaa hadda u yeedhay dembi baadhihii ciidanka booliiska ahna taliye ku-xigeenka qaybta baadhista dembiyada ee soo baadhay dacwadda weriye Cordoon waa sargaal sare oo lagu magacaabo Cabdikiine. Cabdikiin ayaa lagu dhaariyey in uu ku dhaarto in aanu waxna ku daraynin, waxna ka dhimaynin wixii uu kala kulmay baadhista uu eedeysanaha ku sameeyey. Cabdikiin wuxuu hadalkiisa ku bilaabay Cabdimaalik waxa uu si toosa uga hor yimid madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliland, wuxuuna Cabdimaalik ku eedeeyey kelmadda caan baxday ee ah taliskani tubtii buu hayaa, talisyadii hoogaya, iyo weedha kale oo ah taliska Muuse Biixi waa taliskii Cabdi Iley oo soo koraya. waxaa kale oo uu ku daray in Cabdimaalik sheegay mar ay taliyayaal ciidan caafimaad Turkiga iyo Itoobiya u aadeen, taasoo uu wariyaha ku haystay, maxaad u tidhi waa loola cararay? hadda garo oo Cabdikiin wuxuu leeyahay caafimaad way u tageen laakiin loolama cararin. wuu sii watay oo wuxuu yidhi Cordoon ayaa yidhi raalli kama ihi in Soomaaliya la kala gooyo. wuu ku sii daray oo wuxuu Cabdikiin eed ka dhigay warbixin carabi ah oo Cordoon tusaale ku soo qaatay mar uu tababar ka qaadanayay telefishinka Aljasiira oo uu matalayo madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa u imanaya wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. ugu dambayntii wuxuu eed ka dhigay qoraallo ku wajahnaa iskuulka Abaarso oo Cordoon muddo hore ku baahiyey bartiisa Facebook-ga. intaa uu Cabdikiin dacwadaha jeedinayo waxaa godlinaya oo hadba weydiin iyo marag fur ugu halcelinaya xeer ilaaliye Cabdiraxmaan Iide oo marka hore hadalka uga baxay Cabdikiin marag ahaana goobta ugu yeedhay.
haddana qareenadii difaac iyo culdoonno qareenada difaac iyo weri cabdimalik muuse culdoonno waa kuwa ugu caansan uguna awoodda badan qareenada somalilan, waana afar nin oo sumcad weyn ku leh garyaqaanada. Intii uu cabdikiin xeer ilaaliye cabdiraxmaan sheekada ka gurayay, waxay sii diyaarsadeen weydiimo khalkhal gelin doona dambi baare cabdikiinne niyaddana ka dili doona. Xeer ilaaliye cabdiraxmaan iide Jamaal Mandela oo difaaca bilaabay wuxuu weydiimo ka weydiiyey sida uu qaranku dhibbana uga yahay Culdoon iyo eedihii uu u jeediyey cabdikiinne. Cabdikiin wuxuu ku raftay jawaabtii. Waxaa haddana kacay qareen Mubaarak Cabdi wuxuu isna soo qaatay eedda ku saabsan kelmadda taliskani tubtii buu hayaa talisyadii hoogay, wuxuuna ku ganay cabdikiinne isaga oo weydiiyey kelmadda talise waxa uu u yaqaanaa isagu cabdikiin ahaana. Waxa uu ku jawaabay, xukun ama maamul ayaan u aqaanaa talise. Waxaa la weydiiyey, marka miyaanu taliskii Muuse ahaynne? Cabdikiin ayaa ku dooday in cabdimaalig taliska Muuse uu u ekaysiinayo kii cabdi iley ee jigjiga. Waxaa kale oo la weydiiyey, cabdikiinow taliskii cabdi iley siduu ahaa? Cabdikiin wuxuu ku jawaabay, mid xun buu ahaa oo dadka jeel ogaadeen u samaystay. Waxaa haddana lagu yidhi, taliskaasi miyaanu ahaynne kii madaxweyne Muuse Biixi la kulmay ee aad idinkuna haddaad ciidanka tihiinne u dhiibi jirteenne ragga ka tirsan jabhadda ONLF iyo qaar kale oo ka mid ah shacabka caadiga ah ee ka soo carara Soomaali Galbeed? Cabdikiin wuxuu yidhi, wada shaqayn ayaa naga dhexaysay xilligaas taliska cabdi ileye. Hadalkii socoy oo wuxuu Jamaal Mandela weydiiyey, haddii aydan waqtigaas islahaynne wuu hoogi doonaa taliska cabdi iley oo maantana uu madaxweyne Biixi wado tallaabooyin uu dadka ku caburinayo. Tallaabooyinka uu dadka ku caburinayo ee ay ka mid yihiin xayiraadda TV-yada Eryel iyo Horyaalle, miyaanu madaxweyne Biixi haynin tub khaldan? Hadalkii sii socoy markaana waxaa u baxay hadalka qareen Maxamed Abuukar oo si kulul u soo galay hadalka. Wuxuu ku weydiiyey cabdikiinne, iskuulka abaarso dacwaddiisa yaa dhibana ka ah mar haddii aanu iskuulku qoraal rasmi ah, mar haddii iskuulku dacwad rasmiya oo uu dacwad ku furanayo uusan u soo gudbin maxkamadda? Cabdikiin wuxuu sheegay in uu isagu lugihiisa ugu tegay iskuulka abaarso, markii uu u tegayna uu maamulkii ka waayey uu waayey, markii uu waayeyna uu qoraal cabasho ah ka soo qortay nin xisaabiye ka ah iskuulka oo dhalasho ahaan uu u maleeyey Jaynayse. Waxaa la weydiiyey, cabdikiinne guddiga iskuulka ma la kulantay? Maybuu ku jawaabay. Waxaa la weydiiyey, abaarso haddaanay dacwadba soo gudbin maxaad eedeeda u oogeysaa? Cabdikiin wuxuu maxkamadda tusiyey markaas warqad cabasho ah oo uu soo qoray nin magiciisa uu ku sheegay James. Qoraalkana wuxuu James ku socodsiinayaa ciidanka sirdoonka qaranka Somaliland. Warqaddaasina waxay ku taariikhaysan tahay 20-kii Meey ee sannadkan hadda garo, oo waa iyada oo cabdimaalik culdoon uu xidhan yahay in ka badan bille. Qareen Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa weydiiyey, asalkaba haddaanad haysan waaran lagu soo qabtay cabdimaalik, maxkamaddana aad ka hor sheegtay in markii Hargeysa la keenay lagu yidhi baadh, maxaa lagugu yidhi ka baadh? Cabdikiin wuxuu sheegay hadal u dhignaa markaa in uu bilaabay si uu cabdimaalik dembi iyo eed ugu helo in uu baaritaan ku sameeyey Facebook, waxa uu ku soo qoro geesta kalena uu booqday dugsiga abaarso si uu eed ugu soo helo Culdoon. Qareenada oo cabdikiin weydiiyey in uu hayo qoraal uu si rasmiya cabdimaalik ugu eedeynhayo dugsiga abaarso in lagu barto isku galmoodka dadka isku jinsiga ah amaba ardaydaasi ay samaynayaan dhaqankaas, wuxuu cabdikiin maxkamadda hor dhigay sawir laba hablood oo carabka laadlaadinaya iyo laba wiile oo carabka laadlaadinaya iyo macallimad iyo arday carabka laadlaadinaya oo Culdoon dusha kaga qoray. Waa maxay sababta carabka loo soo saarayo? Taasina caddayn way u noqon weyday dambi baari cabdikiin. Gabagabadii kulankii kiiska wariya Culdoon oo maxkamadda lasoo taagay maalintii Arbacada ahayd ayaa wuxuu soo dhammaaday 11:15 oo subaxnimo. Cabdikiin waxaa la weydiiyey 10 weydiimood oo uu ku wada margaday eedisana barkumataal ka dhigtay xeer ilaaliye Cabdiraxmaan Iidna. Xujooyinkii cadcadaa way aamusiyeen. Ugu dambayntiina garsoore Cabdisalaan ayaa muddeeyey kulanka labaad ee dacwadda oo loo cayimay 25-ka bisha 6-aad ee sannadka 2019 oo ku beegan salaasada soo socota. Waxaana halkaas ku soo dhammaaday dacwaddii maalintii Arbacada ahayd lasoo joojiyey wariye Culdoon.
waa warbixin ku saabsan dacwaddii weriye xuldoon ee maalintii arbacada ahayd maxkamadda la soo taagay. Waa maalinnimo arbaca ah, taariikhda miilaadiguna ay tahay 19 bisha 6aad ee sannadka 2019. Afaafka iyo soonayaasha ku xeeran maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa si adag ammaanka u sugaya ciidamo boolis ah oo wataa xaajiyado ay tiradoodu dhan tahay 5 gaari. Waxaa maxkamadda la keenay Cabdimaalik Muuse Cordoon oo 17 bishii 4 ee sannadkan qaab aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka Somaliland ciidamo uga soo qabteen magaalada Burco. Waxaa bilaabmay in ay dadku kiyu ama saf u galaan sidii ay uga xaadiri lahaayeen hoolka dacwaddu ay ka furmayso. Ciidamada ayaa baadhaya dadka galaya hoolka iyaga oo ka reebaya moobilada iyo agabka kale ee ay dadku sitaan, waxayna ciidamadu dadka ula dhaqmayeen si wanaagsan oo asluub leh. Waxaa soo buuxiyey hoolkii dadkii danaynayay dhegaysiga dacwadda weriye Cordoon, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, saxafiyiin, ururada bulshada, qoyskiisii iyo dad kale oo danaynayay in ay dhegaystaan dacwadda kiiska weriye Cordoon. Markii uu soo galay Cabdisalaan, sare ayaa loogu wada kacay sida ay caadada maxkamaduhu ka dhigteen. Waxaa katiinadii gacmaha laga furay Cabdimaalik, walow uu ku sii dhex xabisan yahay qol yar oo bir ka samaysan oo hoolka kaga yaala dhinaca waqooyi galbeed. Xagga sare waxaa saaran garsoore Cabdisalaan iyo labadiisa kalkaaliye oo hareeraha ka fadhiya, mid wuxuu adeegsanayaa laptop, midka kalena qalin iyo waraaq. Midka kalena qalin iyo waraaq ayuu haystaa miiska hoose ee xagga hore. Waxaa ka sii jeeda qareennada difaacaya eedaysan Cabdimaalik Muuse Cordoon waa 4 qareen, kasoo bilowa qareen Maxamed Abuukar, ku xigsiiye qareen Jamaal Mandela, ku sii xigsiiye qareen Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaa ka sokeeya qareen Mubaarak Cabdi 4 qareen. Waxaa dhinaca bidix ka xiga xeer ilaaliye Cabdiraxmaan oo ah dacwad oogaha dowladda. 9:00 subaxnimo waxaa bilaabmay dacwaddii qareen Jamaal Mandela oo adeegsanaya xeerka maxkamadda. Wuxuu ku dadaalayaa in labada qodob ee xaashida eedda ugu sumadaysan, eedda koowaad iyo eedda saddexaad, ay isku mid yihiin dugsiga abaarsana wada quseeyaan. Marka laysu guuriyo oo eedda saddexaad la tuuro, isaga oo tusaale u soo qaatay, haddii qof lagu eedeeyo eed ah inuu dil geystay in aanay suurtagal ahayn in haddana qofkii eed labaad looga dhigo. Marka aad dilka geysanaysay qofka, waxaad ku handaday in aad dilayso. Xeer ilaaliye Cabdiraxmaan ayaa difaac galay oo uu ku dalbanayo in labada eedood uu u hayo qiil sharci ah oo ogolaanaya inuu eedda abaarso laba u kala qaado. Xeer ilaaliye Cabdiraxmaan ayaa hadda u yeedhay dembi baadhihii ciidanka booliska ahna taliye ku-xigeenka qaybta baadhista dembiyada ee soo baadhay dacwadda weriye Cordoon waa sargaal sare oo lagu magacaabo Cabdikiin. Cabdikiin ayaa lagu dhaariyey in uu ku dhaarto in aanu waxna ku daraynin, waxna ka dhimaynin wixii uu kala kulmay baadhista uu eedaysanaha ku sameeyey. Cabdikiin wuxuu hadalkiisa ku bilaabay Cabdimaalik waxa uu si toosa uga hor yimid madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, wuxuuna Cabdimaalik ku eedeeyey kelmadda caan baxday ee ah taliskani tubtii buu hayaa talisyadii hoogaya, iyo weedha kale oo ah taliska Muuse Biixi waa taliskii Cabdi Iley oo soo koraya. Waxaa kale oo uu ku daray in Cabdimaalik sheegay mar ay taliyayaal ciidan caafimaad Turkiga iyo Itoobiya u aadeen, taasoo uu wariyaha ku haystay, maxaad u tidhi waa loola cararay. Hadda garo oo Cabdikiin wuxuu leeyahay caafimaad way u tageen laakiin loolama cararin. Wuu sii watay oo wuxuu yidhi Cordoon ayaa yidhi raalli kama ihi in Soomaaliya la kala gooyo. Wuu ku sii daray oo wuxuu Cabdikiin eed ka dhigay warbixin carabi ah oo Cordoon tusaale ku soo qaatay mar uu tababar ka qaadanayay telefishinka Aljasiira oo uu matalayo madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa u imanaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii wuxuu eed ka dhigay qoraallo ku wajahnaa iskuulka Abaarso oo Cordoon muddo hore ku baahiyey bartiisa Facebook-ga. Intaa uu Cabdikiin dacwadaha jeedinayo, waxaa godlinaya oo hadba weydiin iyo marag fur ugu halcelinaya xeer ilaaliye Cabdiraxmaan Iide oo marka hore hadalka uga baxay Cabdikiin marag ahaana goobta ugu yeedhaya.
haddana qareenadii difaac iyo culdoonna qareenada difaac iyo weri cabdimaalik muuse culdoonna waa kuwa ugu caansan uguna awoodda badan qareenada Soomaalilan, waana 4 nin oo sumcad weyn ku leh garyaqaanada. Intii uu cabdikiin xeer ilaaliye cabdiraxmaan sheekada ka gurayay, waxay sii diyaarsadeen weydiimo khalkhal gelin doona dembi baadhe cabdikiin niyaddana ka dili doona. Xeer ilaaliye cabdiraxmaan iide Jamaal Mandela oo difaaca bilaabay wuxuu weydiimo ka weydiiyey sida uu qaranku dhibbana uga yahay culdoonna iyo eedihii uu u jeediyey cabdikiin. Cabdikiin wuxuu ku raftay jawaabtii, waxaa haddana kacay qareen Mubaarak Cabdi wuxuu isna soo qaatay eedda ku saabsan kelmadda taliskani tubtii buu hayaa talisyadii hoogay, wuxuuna ku ganay cabdikiin isaga oo weydiiyey kelmadda talis waxa uu u yaqaanaa isagu cabdikiin ahaana. Waxa uu ku jawaabay xukun ama maamul ayaan u aqaanaa talis. Waxaa la weydiiyey marka miyaanu taliskii muuse ahayn? Cabdikiin ayaa ku dooday in cabdimaalig taliska muuse uu u ekaysiinayo kii cabdi iley ee jigjiga. Waxaa kale oo la weydiiyey cabdikiinow taliskii cabdi iley siduu ahaa? Cabdikiin wuxuu ku jawaabay mid xun buu ahaa oo dadka jeel ogaadeen u samaystay. Waxaa haddana lagu yidhi taliskaasi miyaanu ahayn kii madaxweyne Muuse Biixi la kulmay ee aad idinkuna haddaad ciidanka tihiin u dhiibi jirteen ragga ka tirsan jabhadda ONLF iyo qaar kale oo ka mid ah shacabka caadiga ah ee ka soo carara Soomaali Galbeed? Cabdikiin wuxuu yidhi wada shaqayn ayaa naga dhexaysay xilligaas taliska cabdi iley. Hadalkii socoy oo wuxuu Jamaal Mandela weydiiyey haddii aydan waqtigaas islahayn wuu hoogi doonaa taliska cabdi iley oo maantana uu madaxweyne Biixi wado tallaabooyin uu dadka ku caburinayo tallaabooyinka uu dadka ku caburinayo ee ay ka mid yihiin xayiraadda TV-yada Eryal iyo Horyaalle. Miyaanu madaxweyne Biixi haynin tub khaldan? Hadalkii sii socoy markaana waxaa u baxay hadalka qareen Maxamed Abuukar oo si kulul u soo galay. Hadalka wuxuu ku weydiiyey cabdikiin iskuulka abaarso dacwaddiisa yaa dhibana ka ah mar haddii aanu iskuulku qoraal rasmi ah, mar haddii iskuulku dacwad rasmiya oo uu dacwad ku furanayo uusan u soo gudbin maxkamadda? Cabdikiin wuxuu sheegay in uu isagu lugihiisa ugu tegay iskuulka abaarso markii uu u tegayna uu maamulkii ka waayey uu waayey, markii uu waayeyna uu qoraal cabasho ah ka soo qortay nin xisaabiye ka ah iskuulka oo dhalasho ahaan uu u maleeyey Jaynayse. Waxaa la weydiiyey cabdikiin guddiga iskuulka ma la kulantay? Maybuu ku jawaabay waxaa la weydiiyey abaarso haddaanay dacwadba soo gudbin maxaad eedeeda u oogaysaa? Cabdikiin wuxuu maxkamadda tusiyey markaas warqad cabasho ah oo uu soo qoray nin magiciisa uu ku sheegay James, qoraalkana wuxuu James ku socodsiinayaa ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliland. Warqaddaasina waxay ku taariikhaysan tahay 20-kii May ee sannadkan hadda garo, oo waa iyada oo cabdimaalik culdoon uu xidhan yahay in ka badan bille. Qareen Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa weydiiyey asalkaba haddaanad haysana waaran lagu soo qabtay cabdimaalik, maxkamaddana aad ka hor sheegtay in markii Hargeysa la keenay lagu yidhi baadh, maxaa lagugu yidhi ka baadh? Cabdikiin wuxuu sheegay hadal u dhignaa markaa in uu bilaabay si uu cabdimaalik dembi iyo eed ugu helo in uu baadhitaan ku sameeyey Facebook, waxa uu ku soo qoro geesta kalena uu booqday dugsiga abaarso si uu eed ugu soo helo culdoonna. Qareenada oo cabdikiin weydiiyey in uu hayo qoraal uu si rasmiya cabdimaalik ugu eedeynhayo dugsiga abaarso in lagu barto isku galmoodka dadka isku jinsiga ah amaba ardaydaasi ay samaynayaan dhaqankaas, wuxuu cabdikiin maxkamadda hor dhigay sawir 2 hablood oo carabka laadlaadinaya iyo 2 wiile oo carabka laadlaadinaya iyo macallimad iyo arday carabka laadlaadinaya oo culdoon dusha kaga qoray. Waa maxay sababta carabka loo soo saarayo? Taasina caddayn way u noqon weyday dembi baari cabdikiin. Gabagabadii kulankii kiiska wariya culdoon oo maxkamadda lasoo taagay maalintii Arbacada ahayd ayaa wuxuu soo dhammaaday 11:15 oo subaxnimo. Cabdikiin waxaa la weydiiyey 10 weydiimood oo uu ku wada margaday eedisana barkumataal ka dhigtay xeer ilaaliye cabdiraxmaan iidna xujooyinkii cadcadaa way aamusiyeen. Ugu dambayntiina garsoore cabdisalaan ayaa muddeeyey kulanka 2aad ee dacwadda oo loo cayimay 25-ka bisha 6aad ee sannadka 2019 oo ku beegan salaasada soo socota, waxaana halkaas ku soo dhammaaday dacwaddii maalintii Arbacada ahayd lasoo joojiyey wariyo culdoonno.